إمام رشيد عبدي أحمد حوشو أو أحقد دومي كحجين ككوبات قلها دقن كان نبضين تيوليب دي بهشيسين تبالا صوماليا دو مانتا سيقار وقو ورمي تيفيق إستار حرنتا وكل يهي مقالة دا عاصمة دا هي مقدشو يا وحاوكا عدلي أري مردورة أو يكمد يهين أمان يبقادين ووسو جيدي دورة دا دحي سيدو كلا وحاوكا عدلي قلها أقل كسر أو تاق نبضين تيوليب هرمرين تصوماليا أو ينوكو أمان دور كا يكا قاتين حالو هلد غلاف كي كرد حالو سنة مامل قبل دي دا يوليب دورة دا دحي يوليب أري مكلا وحانا وي يرقاد يدبات الصومري أيام ما تقعنا أيام كنا لين هاي أو ما أنت ربو إلى الدولة نيو دو ده كويس تكت ربو أيام أيام كنا حالنا ود مع زنتين هنك أكسي وده وحن كنا لين هاي الدولة ده وحن أقول ما أدري لنا تلك أي وهاي سو مدة إن أي ما تقعنا يا وناك أي وهاي سو إلى يسيو كل بيسو يا نفوق جوابنا إننا وقنا ما أدري لنا أنت يا قبتن وحن كنا رمينا هذا كي كنتر صدق قلها السرع أنا أقوم هاد عليهم شقادي دول دول جدا بريها شقاقه كتجنيد يس قبسيه يمتقننا إذا بكرهوا كتيرنا أي شباب أبو بشاريين ومتى الصوماليين إن أي متقننا ده حقلين دول ذي هنا أنا قبلين أردت عادي دوشين تا يدمرين تا إني وقبلين أيه كان وأقوم هاد علينا قلها السرع waxaan kala matagay nagu madcelinayna waxaan ku dhahay dowlad goboleed ay ka naftoodu qaatay waxaan ku dhawnaa kana soo jawaabay sida dowladda Jubaland oo kale xaaladda uu sii dowliyaba hadlay wuxuu ka soo jawaabay mataqaana baaqi mataqaana ay golaha waxaan ku dhahaa golaha sare ay ku baaqeen in nabadayd uu ka soo jawaabay waxaan jeedinaa sidoo asagu hadalka u dhigay inay waxyaalaha dhimanna ay dhamaan doonaan danka kale imaamku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka daashay dagaal iyo waliba isqabqabsayna karaadkan weysay dadka haysta bariga iyo badaas Afrika ugu dheerna oo si jiga dhaqanka iyo waliba Soomaalinimada wadaaga loo baahan yahay in xal waara loo helo intaas waxa ku daraya ummada Soomaaliyeed sidoo horeba loo sheegay waxa deeqda wanaag dowladnimo iyo minnimo deeqdo waxa la garanaya sideed iyo labaatankii sano qof walba wuxuu door waa isku dayay dagaal waa isku dayay in la karaadkaada waa isku dayay in la isku xayay waa isku dayay waa suurto weyn dhibaatada u badan oo nagaartay waxa weeyo inaan shisheeyay iyo dhibaato iyo wax dareen isu adeegsano ayay markii dambe nagaarsan la qayb qaybiyo saad raadin waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed uu soo jeedinaya ma jirto dadka Soomaaliyeed noociisa adduunka kama jiro dulka Soomaaliyeedna kama jiro noociisa dulka kama jiro sida daraadeed kama jiro adduunka dhulkaad aragteen dad haysta oo hal qolo ah ma jiro hal qolo wey Soomaali waa hal qolo waa ilmo Soomaali wey waa diin iyo midab iyo mataqaana luqad dadka ku midaysan oo kaliya la helo wey dhulka intaas oo bad ah intaas oo dekad ah dadka haystana oo intaas aan lama helo imaamka ayaa inta badan sida ka muuqata dhaqdhaqaaqiisa waxa uu ka howlan yahay meedaynta iyo waliba isu keenida Soomaalida kale rooday waxaana kaalin muuqata ay ka qaateen soo afmeerida khilaafkii ka dhex taagnaa maamul goboleedada dalka iyo waliba dawladda dhexe Cabdullaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani TV-ga caalamiga Star magaalada Muqdisho